haatan ku soo dhawaada barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha iyo axmed faarax cali idaa jaa. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da iyo qayb 13aad kana mid ah sheekadii waasuge iyo warsame qalinkii allaha u naxariistay xuseen sheekh axmed kadare. dhegeystayaal, waxay inoo maraysay waasuge iyo warsame oo mid waliba goor galaba halkuu deganaa ka soo dhaqaaqay. waxay ku socdaan ballankii ay beerta nasashada ku lahaayeen, kolkaas buu ku waliba beer gaar ah iska fadhiistay, isagoo moodaya in magaalada aan tu kale ku oolin. maqrib dambe ayuu mid waliba gurigii uu deganaa ku noqday, isagoo isleh maxaa kii kala qabsaday. dabadeedna markay reerihii u warrameen, ayaa loo sheegay in magaaladu beero nasasho oo tiro badan ay leedahay. sidaas ayayna ku ogaadeen sababta ay isu heli waayeen. subaxdii dambe ayuu waasuge isku dayey inuu doono wadaygiis warsame. waasuge guriga uu warsame joogo wuxuu arkay maalintii diridi qur-aanka la saarayey, dibna uguma laaban. maalintii oo dhan wuxuu wareegayay xaafadda howlwadaag, nasiib darro ma uusan helin aqalkii diriir oo warsame joogay. guryihii isu wada ekaa iyo jidadkii badnaa ayuu ku wareeray. markuu quustay degmadiina ka soo baxay, isagoo daal dartiis tallaabada jiidaya, ayuu xusuustay in geed weyni ku dhex yiil aqalka dirir. meeshaas ayuu dib uga laabtay. mar labaad ayuu degmadii dhex galay. markaas buu bartamaheeda istaagay, ishana la raacay aqalladii hadhiidihiisa ku yiil oo dhan. sidaas waxaa u caddaatay yaabna ku sii kordhisay in aqallada intooda badan ay geeda ku dhex yaalaan. meeshaas ayuu warsame dib uga soo cagajiiday, isagoo ka quustay aqalkuu raadinayay, niyaddana iska leh muraadkiisa gafaa, minankiisa ma gafo. waasuge isagoo guriga ummadda soo agmaraya, niyaddana ka tashanaya oo isweydiinaya siduu wadaygiis warsame uga warheli lahaa, ayuu jidka kula kulmay nin baabuur u kici waayey. markaasuu ka mid noqday dadkii laga codsaday inay baabuurka riixaan, mana diidin maxaa yeelay wuxuu xusuusan yahay maahmaahdii ahayd intii nin dhibtaa laba ma dhibto. waasuge waa dadka samafalka jecel, laakiin maalintaas waxaa ka soo gaartay dhibaato weyn. markuu riixidda baabuurka isu diyaarinayay, ayuu ushii iyo ubadiiba baabuurka dul saaray. haddaba maxaa dhacay? sufeerkii ayaa markuu baabuurkii u kacay iska dhaqaaqay, isagoo aan baabuurka ku kalsoonayn hadduuba joogsan lahaa oo dadkii u riixay u mahadnaqi lahaa. waasuga markuu hubsaday inaan baabuurku joogsanayn, ayuu ka daba orday isagoo qaylinaya. dadkii jidka maraayay ayaa isyidhi ciyaar suuq ayaa duqa lacag ka dhacay. markaas baa qof waliba harkiisii ka soo orday. shufeerkii oo qayladii dadka maqlay ayaa isna baabuurkii toojiyey kana soo degay. waasuge wuxuu yimid isagoo aan hadli karin oo orodkii ku xiiqay. dadka oo dhammi waxay dhowrayaan duqa hadalkiisa, qaarna waxay barahaayeen noo waran maxaa kugu dhacay. markuu xoogaa nastay ayuu hadlay. wuxuu yidhi war ushaya ubada ii soo dejiya. markii sababtii la ogaaday ayaa qof waliba qosol la raftay oo shufeerkiina qoslay. markaas buu waasugana qoslay. markii la wada qoslay, goortii la kala tegayay ayuu mahamahay oo yidhi balaayo waa tii kaa qoslisa. waasuga wuxuu aqalkii wiilkiisa tegay goor duhur ah isagoo aad u daalan. reerkiina wuxuu uga sheekeeyey dhibaatooyinkii uu maalintaas la soo kulmay. waasuge iyo warsame waxay ismoogaayeen muddo 2 toddobaad ah, iyadoo uu mid waliba raadinayay midka kale. maalintii dambe ayay goor duhura isku arkeen masaajidka Marwaas oo ku yaal bartamaha Xamar. boqolaal qof ayaa salaadii duhur sugayay, laakiin intaan tukashadii loo joogsan welina dadkii soo gurmayo, ayuu warsame meel dheer ka arkay waasuge oo geesta kale ka soo gelaya masaajidka. markaas buu iska dhawaaqay isagoo leh waasugow waasugow. odaygii kalena markuu maqlay oo arkay wadaygiis, ayuu halkiisii ka soo orday
oo dadkii salaadda sugayay kasoo wada dul booday baaqna daldale nasiib darro odayaashii oo aan isla soo gaarin ayaa salaaddii la aqbalay markaasaa mid waliba halkiisii safka ka galay markii salaaddii laga baxay ayay isu yimaadeen isla dhaafsadeen salaam farxad leh iyo iswaraysi gaaban intaa kadib waa suge ayaa warsamo ku marti qaaday inuu maalintaa kala soo qadeeyo aqalka muuse soona barto gabadha wiilkiisu qabo si farxad leh ayuu martiqaadkaas warsala u aqbalay hore ayuuna uga warhayay ina waa suge inuu qabo haweenay cadaana oo maariya la yidhaahdo wax yar kadib odayaashii waxay yimaadeen aqalkii muuse nasiib darro waxay maalintaas aqalka kusoo beegmeen maariya oo yaro jiran markii la qadeeyey cabaarna la sheekaystay ayaa salaadii casar la aadaamay odayaashii halkoodii ayay ku tukadeen markii ay salaadii ka baxeen oo ay ducaysteen ayuu warsame muuse u yeeray oo ku yidhi koob yar biyo ku keen aan gabadha jiran tahliil u tufne waa suge oo xogogaal u ah inayan reer muuse tahliisha jeclayn kana hortegila samafalka uu wadeegiis ku kacayo ayaa intaas niyadda iska leh ilaahuw dhimaan wax ogeyn ha cadaamin saa wax ma ogeyn muuse wax kastaba ha qabee maalintaas wuu ka xishooday odayaasha markaasuu koob yar biyo ku keen markay tahliishii tufeen ayay magaalada isu raaceen laakiin intaysan aqalkii ka bixin ayuu warsama u mahadnaqay reer muuse kadibna macasalaameeyey markuu muuse la ballamayey waxaa dardaarankiisa ka mid ahaa muusow markay gabadhu tahliisha cabbayso waa inay saddex jeer ka bataa bisinkana ku bilowdaa kadibna ay madaxa iyo beerka gacanta la marsataa galabtaasi waxay ahayd markii ugu horreysay oo waasuge iyo warsane ay keligood magaalada u daawasho tagaan waxay mareen jidadka waaweyn iyo suuqyada magaalada waxayna wada jir ula kulmeen waxyaalo badan oo ay reer magaalka ku dhaliileen waxay arkeen ciyaal yaryar oo la da'ah kuwii miyiga ku ilaalinayay weylaha iyo maqasha oo markii qof baabuur meel dhiganayo u soo kala orda marmarna ku dagaalamaya oo inta qarsho isu jabsada la kala ridayo odayaashu ma garan sababta ugu wacan cid u sheegtana may helin laakiin waxay u qaateen ilmo aan waalid iyo walaal midna lahayn waxay arkeen rag iyo dumar badan xoog iyo caafimaadna ka muuqdaanoo haddana tuugsanaya marmar waxay la kulmayeen masaakiin run ah oo cilin iyo curyaanba leh waxay garabtaas arkeen wiil labaatan jira oo laga daba yaacayo qof walibana leeyahay tuuga qabta tuuga qabta markay odayaashu dadkii waraysteenna waxaa loo sheegay inuu wiilku islaam waayeela oo dukaan wax ka garanaysay kala soo orday kiishgacmeedkeedii lacagta waxay la yaabeen rag ay subaxdii hore arkeen mid waliba goonidiisa ayuu u arkayay gelidkii hore islama ay socon ayagoo jara iyo turab ku ciyaaraya agagaarka kawaanka xamarweyne oo weli halkoodii yurura waxay kaloo indhahooda ku arkeen oday da'dooda ah oo inta khamri ka dhergay isagoo sakhraansan dariiqa dhacdhacaaya ciyaal tiro badanna daba yaacayaan dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaaha inoo joogo waa inuu toddobaadka soo aadan iyo qeyb afar iyo tobnaad kana mid a sheekadii waa suge iyo warsame sodcaalkii soddonka maalmood hadduu eebba idmo